أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، والله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه، وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم هبين أي بربرين جناس لغوصو تبعين ودسوطن سنة جناسي قاسو عيلا هاي أما بس يكوية لسوق واهين ليرادي هرقيس سومالي لان جناسي قسوطن سنة يهين كبادن بوقاتي إلا دسو هرقيس هرأيو ديلي دي مر لاباد مدلي دونتو دمانتين ويمنو قربني دوافهان دنيا انتا چوبتا ايه ومنتير يان كفاكرتا واسا امد قرمت كيد ويو قرمدين ايه قارهان اسيركا سومالي دا انتا كو ابترساتا انهو عاوة كولان كان حلقان اينا افردنا انهو اسيركي سومالي دا رير منسودا دمانتين وا انا اينا قرب استاقنا والالهين انهو تاكا دولينا وحايسود ايمي قدي كا كوبان قدهان رير منسودا سايدات كا قرمت كا او قارسيان قدي دا واحا كوچيرا أقوميهان كيوينا بروفيسر أحمد إسماعيل سمتر وحانو دين دولا إنو حق مهيمة وكو سابسن قدي دا إيهاوشا إنو عاوة هلقا نوفردنا إنو إنو غوررمو وانا دينكا جامعة دا مكالستر يونيفرسري وحانكو سودوين دونا بروفيسر أحمد إسماعيل سمتر ومباهنا هردع بدن إلا سودوية
بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان كريم. وحي نلا فديا دد آن أفصومالي أقون لكن إن تاجرية ورقا وحن جعلها إن إنجريسي كوبلابو سي نو فهمان دبتنا أن صومالي كوبدلو وحرنا إيضو أدي أدو قابنان دونت. Good evening and Ramadan Kareem. I will start with English and then I will translate the rest of my presentation in Somali. For those non-Somalis who are in solidarity with us, I think it is important that at least they are given some of the information and some of the discussions and the speech that we will have tonight. So I begin my brief remarks by expressing gratitude to all of you who are here and contributing to this major humanitarian effort, one caused by the ferocious fire that has engulfed the largest popular market in the city of Hargeisa, the capital of the Republic of Somaliland. From my perspective, costly accidents and calamities do not have ethnic or political identities. On the contrary, they ought to touch and trigger basic human solidarities despite other worldly differences. This is the main reason why we have gathered here tonight. And in this regard, I want to pass on to all of you a message of deep gratitude from both the President of Somaliland, Mr. Musa Bihi Abdi, and the head of the Somaliland mission in the United States, Mr. Bashir Sheikh Omar Goud, whom I have spoken about an hour or so ago. This event tonight, I stand in front of you with my heart simultaneously filled with sorrow, great sorrow, and also some happiness. In the case of sorrow, it has been extremely painful to watch the complete ruin of the market and the loss of the livelihood of over 7,000 small or large merchants and their workers. Moreover, the market has been the place to go for the vast majority of the citizens of Hargeisa and beyond to acquire their daily material provisions, as well as make daily realization of social contacts of life. In addition, this destruction befell while a drought is still hovering over the country and the entire geographical region. All in all, then, a grim time in the city of Hargeisa. But at the same time, I feel a great deal of encouragement and pride. To begin with, the citizens of Hargeisa, and particularly the business community, have already pledged or raised $8 million. This is a swift and remarkable achievement. And on our behalf, I salute the folks in Hargeisa. Second, people of Somali heritage from numerous communities, including you who have assembled here this evening, have stood up to make a difference. Here, I'm particularly impressed with two people who have been so central to this effort. Mr. Abdurrahman Isa Kahin and his team, I'm a part of that team, a young and a quite successful businessman in the cities who came up with the idea and has led us with uncommon commitment and calm. And secondly, I would like to salute the religious leaders of the Somali American community in the cities who have taken special responsibility for this project. Thirdly, I note with delight the sympathy and the solidarity of Minnesota public figures across the political spectrum who are here tonight, or at least some of them are here tonight. Let me conclude then with these two points. One, the distinguished British historian Arnold Toynbee taught us a long time ago this durable lesson. And he says, apathy can only be overcome by enthusiasm. And enthusiasm can be assured by two things. One, an ideal or a vision which takes the imagination by storm, and an intelligent plan
for carrying that vision into operation. Somali Minnesotans, whom we represent here tonight, are doing exactly just that. And therefore, in order to come to the aid of Hargeisa, they have created this event. So I say to them, bravo and bravo. As we move on then to use this occasion to raising more funds for the resurrection of the market, please give as much as you can until it hurts, as much as you can when the moment begins to collect, raise some money. Thank you very much. Let me just translate that quickly into Somali for those of you that might not be able to understand these things. Dawahanku horeysina ya Ramadan Karim ya bisanka ilahay magaciisa caawa halkan isku keenay waxaan hadalkaygana ku bilaabay inaan u mahadnaqo intina halkan caawa isku timid us u yimid inaad gacan ka geysataan dhibaato qabsatay dambidan aadana oo aynu la dhalanay oo Soomaaliya oo dab aan hore loo arag magaaladii Hargeysa sayladii ugu weynayd ilaa dad fara badan ay mashruuca ku lahaayeen intuu dabkaasi qabsaday aad u baabiyay galabtan daawanay sawirro waaweyn oo laga soo qaaday wali meelaha wali qiiqaya magaaladii Hargeysa aniga sida ay la tahay مشاقع عروسي مركي تماتو ما أهمد قبيالد إيو جنسي إيو وحاقة شما هاي ووح بنا آدم كو كسي مني هاي هاتي قرانا يان مركي ما قشاقة تماتو إن وحلا لاقبتو وحي مركا آني قيلتا عا وحي نسكو قن مدهال كان وحا ويي إن إنو استاقنو أو دي أنو وحكا قبانا إنتي تاكتي دوائن تاي مشاقة دا هرقي سكا دعدي إيدت كيني قبستي halka marka waxaan doonayaa in aan soo gaarsiyo laba fariimood oo mahadnaq ah mid uu soo dhiibay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi mid kalena uu soo dhiibay qofka madaxda u ah xafiiska Soomaaliland ay ku leedahay waddankan Mareykanka Mr. Bashir Sheikh Umar Gowd labaduba waxay ugu yiraahdeen dadka caawa fariinta gaarsiye aad iyo aad in aan mahadnaq ah aan soo gaarsiiyo aniga caawa xaggayga qalbigaygu murugo badan baa ku jirta faraxna waan hayaa murugadu dee waxa weeye sidinkuba aad wada ogtihiin ilaa in haddaanay ka badnayn 7,000 oo qof oo bayac mushtari ah amba dukaan yar lagu lahaadaanba ku weyn bakhaar weyn ha ahaadee ayaa halkaa xoolahoogii ay maanta dambas ku noqdeen ay ku baabeen iyo dadkii u shaqeynaya amba ka shaqeysanaya baayac mushtariga halkaa ka socda ee maalin walba iimanayay inay wax ka iibsadaan iyagana halkaasi albaabadaasu way ka xidhmeen waxay taasu weliba dusha ka saaran tahay abaar weli haysa geeska Afrika oo dhan iyo meelo badan oo Soomaaliland ka mid ah sidaa awgeed tacabka caawa la galay ee laga soo shaqeynayay iyo ku soo socda toddobaadka soo socda intuba dee waxay foodoodu tahay in arrinta intii taagteedu aynu nahay aan wax ka qabanno aniga laakiin farax baa haddana isoo galay iyadoo qoomamadaasu ay jirto faraxuna waxa weeye kow dee iyada oo dadkii reer Soomaaliland ee magaalada Hargeysa khaasatan ku noolaa baayac mashtarigii nooc walba lahaa isku tageen oo ilaa imika warkii soo gaaraya uu yahay 8 milyan oo dollar in aanba ballankeegii la dhigay amba la bixiyeyba taasi waa guul weyn taas wax lagu farxo weeye talabaad ee aan ku faraxsanahay waxa weeye de inaynu isku nimid dad Soomaaliya meel walba ka yimaadaan geeska Afrika amba dee waddankan Mareykanka meelo badan ka degan inaynu halkan isku nimid labadan magaalo khaasatan oo aynu markaa ku dadaalayno inaynu arintaas socodsiino intay taagtaydu tahay taana waan ku faraxsanahay inaad halkan timaadeen waxaan kaloo ku faraxsanahay nin dhalinyaro ah oo inagu jira oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciise Kaahin iyo dadkii uu ururiyay oon ka mid ahay oo ra'yigan keenay hawshana inteeda badan gacanta ku hayay xafiiskiisana aanu maalin walba ku jirinay toddobaadkii soo socday wixii na dhaafay afarta sometimes labada gelinka dambe ilaa afturka halka aanu shaqada laga waday taasina wax lagu farxo weyn ta saddexaad aan ku farxayna waxa weeye culimada diinkii maxaan ku rahay Somali Americans oo iyagu si gooni ah u xaytay
وندهاي جنا كوارك عاونا جوجا هلكن يجنا إن مهدوين لجارسيو أنا جونا آدي آد بي قلبي جيجا أرنتاسو أدير الصي أو أنا جوم هاد نقيم دتك أنا إنك هين لكن ودن كأين ود الدجنة هاي أن سوماليا هين وقاركوت هلكن أنا إن لفرديان ود يجونا أي مد إن جرب كأين قبطانو يوحن إن لسه عتيان يجنا وحن دوني هلكن إن كأقونسو وعن كوسو حدا يا هذا الكيجي درس أن كبرتين نين مريك نين إنجليز وبري هردنت لكن هذا كتاريخ ضبارة مع بروفيسور هذا واوينا والله هذا شيء كتاب بروفيسور نماذج لكن وادت كواوين إيه أنا ضبقل نو ومجيئس الأورنجر أرنولد توينبي لبكل بوكتي وحير دت كبين آدمك هداي قوس كبحيان وقلب الجبعي كبحيان لبقى مورض وين لجهله مد وحوي كو وإن يددك هلان فيجن أم بصور قلبي جوجي مسكحدو ذكر السوقات هذا الجيفين أم بعيدين كر الصون ولاي تلبعنا وحويد فيجن كاس وإن يلا صعتو وحقبض كذا بيه أو شكش قيسية فيجن كا لبضع هدي له لدتك بين آدمك دولي جوي ككع عم بيد تاسما عاوي مقتين الدولي ككع إنه يدي بتضع إن قبصتي مركاه وحن لا يهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واد ما هتسنتين عاونا مركا يبوهدو بلابن تو جيب كاغو إلا عدع إلا إكو حنو جيسو وانا تشيلن كبحس عاوة هاد بادو ما هتسنتين هاد بو ما هتسنين هاي بروفيسر كو إن مدى مركو روان اللاوية دمان قف كستو فولنتيارا قف كستو وقت قليي يهيدين كدمان تينا دو ما هتسنتين هرقيسي هيل كاو يهيدين اكتهي وين يدين أغان دون تا forever grateful بيكو تاي هادان كوسي سعودو كولان كينا سيدان شاقناي ميل هو أباهان هادا لحباوة كما ترى مركا عاو حاني سيقون نمي فان ريزين إيا دقال أورورين لابا الشيخ قدد كوتيري شقوانا اكسان حيي شيخ توكل إيا الشيخ يوسف عن كوسو دوين دونا إيا دمان علماء دا كلا لفان ريز غرينيسا مركا علماء دا لما قلا إيا كوسو دوين إيا شيخ توكل إيا شيخ يوسف عن كوسو دوين إيا welcome بسم الله الحمد لله رب العالمين عندما ولا لها حفلة كسوق بقلي أنه كوه اللينا مجا عبود دجا علوم ذا ولا وقيب بض بين السوق قيبني قيب وقيب تمساجد ديتيل كقاب كوحقة شيخ يوسف بتمامي دونا قيبنا وقيب جود دجا كوجرتي وكلش قيني سيسيد قال الله أرورين لها إن شاء الله تعالى قرشين أقوي وحوي وحمساجد وحقبت كودي يو جود دجي وح أي قبتين وحنا روينا من ممبر كوسو دويو سو علوم هذا كله وغيره يدي تيل كعلوم هذا وحاي قبتين أردن شيخ يوسف إن شاء الله جزاك الله خير بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين يعني علوم هذا أدب ما سنتهين دمان دتك كسوق يبقلي everyone who came here today thank you for coming and may Allah سبحانه وتعالى bless you and bless your steps Today, inshallah, here, the goal of here that we're here today is to support Hargeisa, inshallah, all of us. And as the professor said, as we will fundraise and continue fundraising until our buckets hurt. And that's what we need, inshallah. So I will just give you a brief view of what we have done so far, inshallah. And then I will be welcoming about three of the ulama, inshallah. I will not take that long. And they will not take that long, inshallah, because the goal here is tonight is to fundraise, inshallah. Wala liyal awa halka waxan ujogna inan hargeysa u heelino oo lacagna arurino. That's goal kena was sidaas. Marka hadalkana waa koobi doona inshallah inta aanan u gudbin culimada ila saddex baan u yeeri doona hadaanan ku yeerin iga raali ahow iska caafi waa ka xumahay goalka laakiin waa inaan lacag arurino. Hadaan ku yeerana laba kelimo iyo laba daqiiqo oo badan aad baan ma sentiin inshaallah waxaan rabaa inaan thank you okay thank you we got 30 minutes everything and culumadi that includes the fundraising though marka culumadi fundraising ka sameeyayseen way joogan two groups will do the fundraising one group will do in somali and the other person my dear friend Sheikh Abdulrahman Kari will do in english inshaallah so and marka bilaaba hadii ilaahay raado waxaan rabaa inaan idinla wadaago حقتا مساجدنا in North America
iyo lacagta ay aruuriyeen soo far koow iyo labana ma joogto wax yar oo bilo oo weeye masajid badan baa dhiman maraakiis badan baa dhiman anagu waa jiitanaa wadaadaha daanahay laakiin wax badan baan keenaa marka dambe alxamdulillaah een marka waxaan rabaa insha Allah inaan idin la wadaago gudahaan maraakiista ayaana oo ka kooban 36 markaz een lacagtay aruuriyeen maraakiista aan ayaana ahayn lacagtay aruuriyeen maraakiista Minnesota lacagtay aruuriyeen oo ayaana aysan ku jirin iyo maraakiista ka baxsan Minnesota iyo ayaana labadaba marka waxaan rabaa inaad si fiican u dhageysataan insha Allah een maraakiista ayaana ku bahoobay Islamic Association of North America ee waxay aruuriyeen een 145,600 iyo een $62 in English the market the Islamic Association of North America centers which comprises of 36 physical centers and one non-physical center which is together would be 37 centers they have contributed and collected so far this is just the money in hand inshallah and we will continue and raising fundraising more that is $145,662 and the non-ayana islamic centers in minnesota have collected so far $66,000 the out of state and it's still continuing it's going on not yet we're not done and out of state and two centers have collected funds from out of state and they have collected $32,000 $32,450 and lacagta marka la isku daro waa 204,000 iyo 4,000 iyo $122 iyo 4 centi together of that money is $244,112 maraakiista ayaana aan ahayn maraakiista centerka halkan jooga ee Minnesota waxay aruuriyeen 606,000 bay aruuriyeen maraakiista ka baxsan oo banaanka oo ayaana aan ahayn 32,400 iyo konton marka la isku daro waa $204,412 iyo 4 centi insha Allah intaas waxaan kaga baxayaa waxaad ogaataan oo ku celinayaa maraakiis badan oo waaweyn xarumo waaweyn baan aruurinin waan aruurin doonaa insha Allah lacagta waa ka badnaan doonta walaa shaki insha Allah hadda waxaan rabaa inaan u gudbo culimada ayaan u yeelayaa saddex kamida maybe ina midku suubiyo afaraad oo dhici karta depending on the time insha Allah hadda waxaan rabaa inaan u yeero Sheikh Maxamed Mursal oo ah chairman-ka ayaana inuu dhaho chairman-ka hay'adda ayaana maraakiista isu tagtay inuu hal kelimo u dhaho now I'm calling Sheikh Maxamed Mursal the chairman of ayaana Islamic Association of North America insha Allah and he has only 2 minutes السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد my name is Imam Muhammad Mursal I am the Imam of Masjid al-Ihsan and also I'm the chairman of Islamic Association of North America AYANA also I'm a member of Muslim Coalition of Azair. I would like to thank everyone who came here today for solidarity with Hargeisa, inshallah ta'ala, Somaliland. Jazakum Allah khairan. Waxaan rabaa in aan ilaahdo runtii dhammaantiin marka koobaad aad iyo aad baa u mahadsantihiin in aad ka soo qayb gashaan xafladan oo aan taageero hiil iyo hooba ugu muujinayno suuqii Hargeysa waaheen ee gubtay Somaliland insha Allahu ta'ala sida oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Nan Somali Speakers oo iyagana dad badan oo official electoral officials iyo dad badan runtii ay joogaan iyagana u mahad celinaya thank you so much for your support intaa kadib aniga magacaygu waa Imaam Maxamed Mursal waxaan ahay chairman-ka hay'adda la yiraahdo AYANA Islamic Association of North America waa hay'ad ka kooban almost 37 center markii warku soo gaaray isla markiiba runtii
ayana board wuxuu sameeyay emergency call emergency meeting isla markiina go'aanno ka soo saaray go'aannadaasina waxay ahaayeen in gudiyo la saaray oo ay day and night ka shaqeynayaan in lacag loo ururiyo suuqa Hargeysa alxamdulillaah masaajida ayana memberiska hadda so far inta aan gacanta ku haynaan waa sida Sheikh Yusuf idin sheegay waa boqol afartan iyo shan kun iyo lix boqol waxaana rajaynaynaa kuwo kale inay dhiman yihiin insha allahu tacaala intaa kadib waxaan rabaa hal masaj inaan idinkaga tago runtii brofesoorkaa sheegay waxaynu wax ku nahay waxaynu wax ku qaban karnaa waxaan meel ku gaari karnaa waa unity waa unity waana midda ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan kariimka uu mar walba inagu leeyahay inoo u sheegay uu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu qabsada xadhiga ilaahay dhammaantiin idinku oo mid ah hana iskhilaafina marka khilaafka iyo divisionka iyo qaybintu always waxay keentaa in ummaddu ay ummadaha ka hadho waxay keentaa in aad noqoto waxa la yidhaahdo fii dayli lumam ummadaha waxaad kaga ooleysaa saynta marka aad idinku iskala qayqaybisaan marka insha allahu tacaala taas ayaan maaragtay kusoo gabagabaynayaa waxaan ilaahay subxaanah wa tacaala aan weydiisanayaa biasmaa'ihi lxusna wa sifaatihi lculaa in uu maaragtay walaalahan dhibka soo gaaray u booga dhayo insha allahu tacaala caawana waxaan rabnaa wax fiican inaan ururino jazaakum allah khayran asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh جزاك الله خير يا شيخ محمد وما هتن يحي هدنا وحن ويريا الامام شيخ احمد تاجر امام كمساجد امه الاسلام سيده وكلا انا هوغانكا ان يا مدحا امه مراكزتا امه الاسلام شيخ انه كلمه كوبنا سنن ان شاء الله سيده وكلا انت وسن شيخ بلابين وحن عسنيا ان شيخ عبد الساق حاشي شيخ نور هادي يو برادر عبد الرحمن شيخ عبد الرحمن كاريه اني ستيج كيمادان سفر ريسك انت سوق بلون ان شاء الله مراكز امه ان شاء الله شيخ مساجد كيسيه مراكز تيسا اسلام وقتي امه الاسلام مساجد كامه انا وهي اد شيخ متلي ان شاء الله عفوا ان شاء الله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مرت شرف فرمضان يا كلا دون مدحدين لا دورتي هير فدرا الا هير استيد martida kala duwan walaalkeen baasim sabri iyo dhamaan akhyaarta kala duwan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sheekh yuusuf aashaagay masaajidada inkastoo ay aad u yarihiin waxa lacag ururiyay in fara badan oo ka mid ah gobolkeen iyo banaanka ay hareen oo weli waradixin dhammaystir aan lahaynin lacagtan soo ururinay idinka jeebkiinna wayaan annaga xarumaha maa waadaan kaa qaadnay iyadaan ka qaadnay xarumaha iyagu lacagta ma laysa ogaadan dadkaas oo tukadu maan isku habeynay insha allahu tacaala intaa la sheegana ka badan waan si weyna insha allahu tacaala caawa waxaan nahay kulligeen waxaan nahay reer Hargeysa soomaa caawa kulligeen waxaan nahay reer Waaheen baan nahay xale waxaan dhageysanay khudba cajiiba oo jeediya madaxweyne Muuse Biixi xaqiiqatan waxaad khudbad oo kheyro leh waxaa ka mid ah qof kasta oo Soomaaliya xataa qofka geela raacaya waa soo wacay waana la danqaday dhammaanteen baa wada reer Hargeysa hooyooyikiin baa dhibaataysan waxaan ka tegay oo keliya hal fariin keliya xadiidka nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu rasuulku leeyahay waa fariin naftayda iyo kulligan ku socota qof kasta oo luqadan fahmaya nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay saddex qodob oo tilmaamaya kown qofkii qof kurbaysan kurbada ka faa'iida allahu subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada kurbayn buu ka faa'iidayaa aad u waaweyn mawduuca weyno yaalla qaybta labaad qofkii qof ciriiri ku jira ciriiriga ka khafiifiya allahu subxaanahu wa tacaala adduunya aakharaba waa ka faa'iidayaa qaybta u dambaysa qofkii walaalkii garab galan walaalkii qofkii garab galoo dantiisa ka shaqeeya sida caawa loo fadhiyo kale allahu subxaanahu wa tacaala ayaa dantiisa aakhari adduunba ka shaqeynhaya caawa dhammaanteen reer Hargeysaannahay kulligeen reer Waaheen baan nahay jazaakum allah khayran wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh axmed jazaakallah khayr thank you so much sheekh axmed jazaakallah khayr
And inshallah, and I would like to call Dr. Khadr Jama' inshallah to say a few remarks and then start the fundraising inshallah. السلام عليكم ورحمة الله. وقتي اللي يسي وما قيب سما إن أنا في الصومالي أو إنجليش كو هادلو. الصومالي عن كل بحيل بضع دقيقة. أن أبو ياشين. يقا أقوانهان. يا أدونهان. يا أجابهان. أنت با. يقا واحد إنه هيسن أن هيسن. بس ما يستن ندم كلا يقانا قارنك. وأين أقول جور مدان كوتا كليان كل بعدة تبا ليسن. qaraanka wax dhinac socday aragti goobeed oo oranaysa qofka ha loo gurmado intaana sharaftiisu dhaawacmin yaan la sugin inta gacanta hoorsanaayo hal mucaydiyada waxa kamid aha nin walaalkii ii hiili yiri hoog alaabaday hal la sugin walaalka inuu ku raado wax isi waxaan uga mahad celinayaa walaalaha halkan fadhiya inaydan sugin reer waaheen intay oran lahaayeen caawiya aydun ka dhex xilqaantay oo ku mahadsantihi waxaan jecelahay dadka reer Soomaaliland ee daawanaaya ama ee daawan doona inaan fariin u gudbiyo waxaan kamid ahaa 7 qof oo gudigii ay masajid u xil saareen inay dhaqaalaha ururiyaana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dadkii Soomaaliyeed aan la kulmay iyo dadka caawa halkan fadhiya waa dad inoo maqan oo aan inagu maqnayn وادد نستيحة أو أن نعبهين وادد أبال قلاء أبال لقودة وحين نقام مدين كلياتة وحين نقام مدينهين إن أن مهدينو سيدي نبي قو يريد قفك أن آدمها أم هاد نقيني إلهين أم مهد نقو أنو أفكو دا كو هاد لايا وحان إذ الله يحي كون شير إيا كو شير بامي هاسنتين جزاكم الله خير MashaAllah, Dr. Khadr, Jazawallahu Khairan, may Allah subhanahu wa ta'ala bless him. And I would like to, I'd like you to give a hand to the committee who organized this all event from day one, inshallah. Jazakumullah Khair. Also, my friend and very hard worker, day and night, in and out, Sheikh Tawakkal, inshallah, who is very tirelessly working, was working with us, inshallah, with the committee to make sure this event happens, inshallah. Alhamdulillah, inna hadda fundraising ulamada kusoodhaweynaya. Sheikh Nur Hadi, Sheikh Abdulsaq Hashi, iyo Sheikh Kari, inshallah. Samari, I'm going to go to the room. Okay. Salaam. adeeg baysi waa adeeg ku suurta gelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga lacagta aad ku dirto baysi waxa ay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama Saad ama Sahal I want to thank each and every one of you for standing in solidarity with Hargeisa the sheikh before was saying all of us are Hargeisa كلنا هرجيسا كلنا هرجيسا we are all هرجيسا today we stand in solidarity with our brothers and sisters in هرجيسا absolutely and your contribution and support is going to make an impact I have been on the field many times in the city of هرجيسا and in the outskirts of the city doing humanitarian work and I can witness and testify that prior to the fire, that there was a great amount of poverty and unemployment, abject poverty that already existed. Daily wage workers who rely every single day on that market to go earn their sustenance to provide for their family. Hand to mouth, that is their life. When that fire took place, causing that amount of devastation, they have no reliable means to sustain and provide for their family, for their kids. Many of them are unsure of the situation tomorrow. The food insecurity that exists right now, it is unbelievable. So tonight, your support and solidarity means a lot.
But more than that, it's not just words. It's not just coming up here and dressing nice, but it is actually coming and showing where our mouth is, where our money is. Putting the money down and saying that I want to stand in solidarity in the truest sense. And I want to remind everyone here that we are in a blessed month of Ramadan. It is our month of fasting and a month of generosity. Each and every one of us here feels the sense of generosity in the month of Ramadan. And we want to acknowledge our generosity tonight with your giving and your donation. So with that, inshallah, we're going to start the fundraiser at an amount that, inshallah ta'ala, as you see on your tables, there's an envelope. Is everyone seeing that? Everyone is seeing the envelopes? I just want to make sure you're looking at it. You grabbed it, right? That is your opportunity to give, inshallah. I'm going to hand it back to my other colleagues, the other imams, inshallah, who will be doing the fundraiser. Wa jazakumullah khairan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محيدي جيران داد كاني هورين سو قارني ميل هو وباهن هذا الوحبا كما ترو وداد كاني با قبتي دول كاني با قبتي داد با أفرق إنا هستاني إنكا لاتو أنورو هيني إنا ساعدي ولي لما أدمين مركاسا عنتالا إنا صور ديجي روحه وحال ربا انو درين قادو نينكي ميشا كشقيسن جيري سوقاس جوغي جيري كشقيسناي اي لغا يابي انو سان سوق دولنول لا وانا قانا نينكا شقالها اي افريكا جوغا غوريغيسا وحا كونول انتا سو قف ايا كو دولنول حدي نينكي شقيناي و شقدي با كفريست ميشو كشقيسناي بربرتي كا ورما امس قف باي ارينتاس كو دحايسا ماركا وحان ربنا هادلكا ماسي ودايو إلهي سبحانه وتعالى ولا لهن هرتا وحي اتريسا قلبي فيوبان إيو إنك نلفتين أنا وحن إلهي الله هرتقنا إلهي مالن كاس إداد كاس وحقارين وان كعني إنتاس إنك نمعذيرو إنان إلهي اكتسد بدافك جاهل الله وبي تريسا وحاس لغي يابا إيسا أبضانتهي وحي بربريو دان إنينا وذا كبي كرين فردقين أن يفردق كالاتي وحن أرولنا ودان صابتوا ندك با إبر guriyohoodi iyo waxoodi oo dhaniba ka baxeen marka laakiin inaan garab taag ay muujino ay arkaan in dad walaalahooda ka walbahaarsan oo waliba macnay sameeyneysa kulku ruuxu aad kaaga fog yahay deegaan ahaan meesha aan joogno oo North America adduunka meesha ugu dambeysay aan ka naxsanahay waxa ka dhacay nimanka qabsaday Hargeysa ka dhacay aad bay macna u sameeyneysa marka hadalka ma sii badinayo Holy Land ba wuxuu bilaabay horta ninka Holy Land brother Majdi ilaah barakeeyo aamiin dhaha ganacsigiisana Allah barakeeyo waa xubin fiican oo muslimiinta Muslim community of Minnesota xubin fiican buu ka yahay 10 kun buu ku deeqay $10,000 ayuu bixiyay oo ku deeqay Holy Land hadii hal organization oo Soomaaliya aan helo oo aan ilaahna waana kana aad bay caawinaysaa aan ugu labeynaa organization Soomaaliya inaan helo 10,000 bixinaya Hargeysa dadkaas masaakiinta ah ee guriyahoodii iyo xoolahoodii ba gubteen ugu deeqaya ee walaalaheena ayaan rabnaa insha Allah ta'ala hal organization oo kale to oo Holy Land la tartamo ma helayna khayrka kula tartama wax kale ta kama rabno hal organization oo kale 10,000 ma haysana 30,000 Basam Sabri ilaaha barakeeyo waa xulayahay aniga halkaas igu daayuri labaad 30,000 ilaaha barakeeyo sod waxbay qabanaysaa 40,000 ee hadda aan hayno waxbay qabanaysaa waxa laga yaabaa inuu nin miskiin ahaa oo 10,000 ku ganacsan jiray afar qof inay mid walba meeshiisi xoga u soo nooleysa suuragal Soomaa alxamdulillaah hadayna 7,000 qof ayna waxba ka qaban karin afar qof aan wax ka qabano wax dhanba ino tahay Soomaa qof kale to ay waxan rabaa inaan 10,000 gaarsiyo lacagtan intaysan halkan iga dhamaanin bal ana organization kaan ka shaqeeyaan 10,000 ka soo qaadaya durdur insha Allah ta'ala 10,000 insha Allah marka waxa uu ilaahay u barakeeyo dadkaas xoolahooda iyo xoogooda Allah u barakeeyo hal qof oo kale taan raba hal organization oo kale to hal qolo hal jamaa hal company
أو كريمة هل كان بني أو كريمة أو دق بحنية أو ولا لهاس أين أقول إن مجاهان لكن وحن قرنا إن ماشي جوجان وحن قرنا إن ديجو ذا وحن قرنا إن واحد يبصنا يام بان قرنا إن نلاشي كجيران بان قرنا إن هاوشي كجيران بان قرنا إن طبعاً كنا دولار يا يجو دق أو يجو دق ولا لهاس ما هي أورث طبعاً كنا دولار طبعاً كنا دولار أفرتم هذا وحن هيسني كن صدنا ميلا طبعاً ميلا يا طبعاً ميلا كنتن إن اللي إحنا كده يعني ربع هالقف أفراد إن هلو إن شاء الله تعالى هالقف أو طبعاً كنا ما هنا هالorganization ما هنا $10,000 ونفط هذا كقاد نفط هذا وقاد وحبا ضد كان ولا لها تسين إساء أذقنا إلهي بكوسه بدلية وما تنفق من شيء فهو يخلف وما أنفقت من شيء فهو يخلفه وحن ربع الكرفون كويس جميل الكرفون كويس جميل كان قاعد كان قاعد سيها كان قاعد شم كنا يلهنا بسم الله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم السلام عليكم وحن ربا وقتي ير وقتي ماهي سنة إنا يصوف في رسان وحا أنوى أن ماشا أتاقني حقيقة وحوي هو يدا مسكين تا هو يدا مسكين تا عرور تا أقوان تا أهي ستا مهمة وحوي أن ماشا أتاقني هو يدا مسكين تا وحا أن ماشا أتاقنا عاوة وحاوي هو يدا مسكين تا إلمها أقوان تا أهي ستي سوق رسقي وغير هذين يسي مانت الدكان كيدي قبتي عرور تا إذا وحا عاوة عشاء ودك تا أنهي سن وحيو باهن تا إنا قرب استاقنا نبي صلى الله عليه وسلم مركو أركدد باهن انتو فدن وايو وقرق يسقلو وصبحوا يصلى حتى وحدي جري مرك لا آدم هلا أقيم تل تكذو استاج جرودي جري قفل بوحها استمعتها بحيو صدقذو وحيس مس عجائب وح حقيقة وح صدقيسته نرش هذا وحبيك بدليسا عرورت هذا وحبيك بدليسا دينت هذا وحبيك بدليسا دعاء هذا والله أقبلية ما أنتوا عن صومنا هاي intan oo odayaal iyo culimo iyo hooyooyin oo isutimid way ku duceynayaan hooyada ciyaalka agoonta akrinaysan way ku duceynaysa waxaan rabaa hal qof oo aan u duceyno oo miftaaxul khayr noqdo $5,000 ku bixiyo suuqa gubtay ma sha Allah ya $5,000 ugu horeysa bixiyay ilhaam baa bixay ma sha Allah dha qulu ma sha Allah إلهي يا كوبر كي واحد بحسية واحد رياب الطيبة واحد هي ستيد أو دين يأدون أنا الله كوبر كي يا قف كلا بعد نغني ما شاء الله على دار إلهي هو حن كبري يا ما أنت واسون أفرك واسون وساعة الإجابة وساعة الدعاء الله أكبر واحد هي ستو أو مال يأدون يدين الله كوبر كي يا أولاد آمين الله كوبر كي آمين يا قف كسر حال رئيس أونلاين ما شاء الله أوي كعنت تاك أوي قف كسر وكم بني قصوا يسولي بين وقفك صدحات إلهي وحن كبر يا وحي هايستان يا وحي ربتين بأ الله وبركيه دين تأي أدونك بأ الله وبركيه يا نقوني يقفك أفراد نوال نور ما شاء الله كم بني كونستراشن كم بني بقواد على هذا وقفك أقوه الرئيي وشنبو قلبان بحنة يا إيرا هذا شنكم بان بحنة يا الله وبركيه أمين يا إخواني وحن ربها قفك شناد oo aan ugu duceyno saacadan aan rajaynayo saacadul ijaaba inay tahay sadaqadiisa ilaahay inuu gaarsiiyo hooyo maskiin ah oo agoon korsanaysay oo salaatul leelka ugu soo duceyso oo kurba ka soo haysta maanta ilaahay ka faydo ya shanta kun qaadanay ilaahay kurbadaada maanta allah faydo ya qaadanay insha allah ilaahay waxaan ka baraya
بروفيسور كبروفيسور احمد اسماعيل باقاتي كربدي سالها فيدو الدنيا اخره با الله وبركيه وحب حسي وحب ربتي يا قفك اللي حد قادنا ان شاء الله قف اللي حاضر شنكو قاته كريم ديقسي او الهي درت وبخنيه قبيل وما بحنيس او سياسات وما بحنيس او وما بحنيس استوس وا الهي درتي ان الهي اخر الصدقه قال كوغو نخريستو يا بحني ان شاء الله تعالى قف كم بين لا قنع سله او ادعينا الهي انو بركاي يا قادر ان شاء الله مجرى قفكاس وحان ربا هدو سجر وقت غير ان ان هلو توبن قف او من لوكم بحسا الهي ان الصدقه داس او بركاي و خو هيستو يو خو ريبتيبا يو خو بخيا بلاباي مفتاح الخير يا نقني مفتاح او غوري 2000 او غوريس يا بخني شيخ توكل با بلاباي كو الله او بركاي شيخ قربه كو تاغنا الله كفيدو لبو الهي وحان كبره واحد ربتي واحد وزيرك الهي وحان كبره وزير عداني واحد بخيسي واحد ريبتي الله كو بركاي قفكه ثلاثه دين فيليبس دين فيليبس شنكو دين فيليبس الله وبركاي وحي هيستاني وحي بحصلين الله وبركاي قفك صدحات الله بكم قاطيه وان شاء الله تعالى يا قاضني ما شاء الله باقاضتي لبكم ولما بحسي الله وبركاي ما شاء الله قفك افراد وكاس الهي وحان كبره واحد بحسي واحد ريبتي الله وبركاي لبدا كنوا شناد يا بحنا ان شاء الله يا قاضني قفك شناد خير الله كسيه قبل ناس ادعي اولاد هذا الله كبركي امين يا رب الله امين يا الله امريكا عافيمات الله كهو امين يا رب امين يا رب دام شير صدح كم بيقاتين ما شاء الله امين صدق مقبول الله يذكر امين يا الله صدق مقبول الله يذكر الله هو اكبر امين يا رب مالكيننا الله بركي امين يا الله قفك التضباد يا قادر ان شاء الله تعالى لبكم تمام ما ربا لبكم وحان ربا قف ماشي عن فدي ما انت ووالد كي أول أنت صدقة صدقة جارية وغدي هو يدا مسكين تعلى سينيو يدك كم مساكين تعلى قيمينيو وإلهي وجنة كوك جاي والدك الله بكرة ضال أبحي وولد بارئة إلهي أولاد البارئة الله كعدي هو يا أخر والد كي الله بكرة ضال إنه صدقة جارية وغدي عاو يا بحناي يا غفكاس إن شاء الله تعالى ما يسمع غفكاس إن شاء الله تعالى يا بحناي وحن ربا غفكاس إنه كن ضال القاتو يا والد كن دول صدقين يا كن دول يا ابي لابا ان شاء الله تعالى مفتاح الخير نقري كن دول كو ولا الكاس الله كاقبل وكو الله كاقبل والله قف صدح هذا كن دول ان شاء الله تعالى كن صدح هذا قادنا الله كاقبل الله كاقبل قف شن هذا قادنا شن ولا الكن وانا هي نمبر شن وانا هنا الله كاقبل قف شن هذا قادنا نمبر لح ولا الكاس الله كاقبل تضبى يا قادنا ان شاء الله تضبى يا قادنا مالك وحا وبخليسد والهي درتي وي إلهي درتي وي يا تطبق قادر إن شاء الله تعالى تطبق يا قادر جزاكم الله خير يا قادر كن دولار ما هي سام قفكاس طف ما أنت ضد كان آمين ونهانا إلهي دن أولي إلهي أصي مراد كاي الله كسي يا قادر يا قادر يكون كاب دولار إن شاء الله تعالى ما شاء الله مراد كاي الله كسي يا شاء عبد الرشيد ما شاء الله ما شاء الله خير الله كسي ديفيد ما شاء الله ديفيد ما شاء الله وكم كسالات وي طبعا وكاس ما شاء الله صدق مقبول الله يذكرك امين يا اخوان صدق مقبول الدين تيني ادوكي نبقى الله كوها جاي وحان ربا ان شاء الله تعالى وقتي ويري هاي طبعا كقف او كحكت يا بلابا يا وقف دعاء الهي كربة هاي سعى وان ندعين الهي دين تسئين وصير وكم ما شاء الله ما شاء الله لالك حق دمي حق دمي الله بركي قفك الله بعد ما شاء الله لبا ميا ما شاء الله لبا خير الله كسي صدح يا قادنا إن شاء الله صدح يا قادنا كن دولار واي إن شاء الله تعالى كن دولار إلهي درتي ولا لها أقرب استاذ يا قادنا إن شاء الله تعالى ما شاء الله خير الله كسي عمر فاتح خير الله كسي يا قادنا قفك أفراد إن شاء الله تعالى خير الله شن الحق أفر وانا خير الله كسي شن وكاس خير الله كسي قفك اللي حد يا قادنا إن شاء الله تعالى يا قادنا والله قصص بدن أو حندي شيء لها عجائب الصدقة والسميساء لكن وقت غير بالين يا قادنا يا خير الله سيو كن دور بحسنا مجرى قفكاس خير الله كسي قبل ناس يا قادنا يا قفكاس سديدات إن شاء الله تطبل مرنا سوما قبل ناس تطبس سديد يا قادنا إن شاء الله يا قادنا يا قادنا وحوين ما قبل كرا عاو إن شاء الله تعالى قف قادنا يا مجرى إن شاء الله تعالى قف قادنا يا مجرى صدح لان قف عند ما يستيرو سديد يا سقال يا طبعا صدح قف
وعاوة أدعينا إلهي وحان كبرينا مالكو ذا إلهي أنو بركي يا قادنا يا عرورتو ذا إلهي أنو بركي كربضو ذا إلهي أنو فيدا مجرى صدح حقف بكمل يا قادنا إن شاء الله تعالى وكنت الله أضوال الله لقرب استاقيس إن شاء الله مجرى قفكاس مجرى قفكاس بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا قعنت هذا التاج إلهي أكو بركي واحد سي واحد ريب طيبة بارك الله فيكم وحان ربضتك كلا وحاولي بيا شيخة شم بقل لبا بقل بقل واحد أوجر عاو حتى لبا تنك الدولار وحبي تريسا جزاكم الله خير السلام عليكم You can see the sheikh is very tall, so he has to adjust my mic a little bit, you know. So I'm going to say, first of all, Jazakallah khair to all of you that were participating. And that was the Somali side. So now we have to switch it to English. And we're going to start over from the top. You guys are not excited about that when I said we're going to start from the top. So inshallah, I want to first of all say Jazakallah khair to the first donor who rose the price, Brother Bastim, to 30,000. So we will not go back to there unless someone can match him. So give a loud applause to him, inshallah. And then we're going to mention two 10,000 people. I want someone to match $10,000 here tonight. I see a lot of donations that have come in, and many of you are looking around and wondering, I intended to give maybe a half of that or less than that. But this is a moment for you to match a donation and make a contribution that will have an impact. So can we have the first person, inshallah, another person to match that amount? $10,000. Dr. Sheikh Tawakkul told me to restart it again. Do we have another person? $10,000. $10,000 is in English now. So you gotta support the English side. Durdur. Durdur, inshallah ta'ala. I'll go back to the sheikh where he left off, the thousands. We had a brother there who raised his hand. Who was the last person there? One person raised his hand there. A thousand. What's your name? David. Thank you, David, for your contribution. Anyone else wants to match David there? $1,000. Please give him applause. Thank you, David. Do we have another person, $1,000? Another person at $1,000. Yeah? We have the chairman here. He raised his hand. Thank you so much. What's your name? David also. So two Davids. Another $1,000 there. Please give him applause. Do we have a third person at $1,000, inshallah? A third person to match them. These are our guests that have come. They came in solidarity tonight. Do you have the third person, inshallah? David. The American David are just like Somali Abdis. Every other person is Abdi in Somali, and every other American is David. So we have two good Davids here. Maybe there'll be a third David. Now, do we have another person, $1,000? Sheikh is telling me to go and give you a discount at $500. But before we go to discounts, do we have another person to match them? One person. We are about to break our fast. This is the best time, inshallah. Okay, we'll... Do we have a person at $1,000 who wants to match? I want to remind you of a hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, in where the Prophet sallallahu alaihi wasallam says that the best charity that you can give is when these four emotions couple in your heart. When four emotions come inside of your heart, this is a moment to give charity. When you are healthy, when you are desirous of your wealth, when you are fearful of there's an anxiety of poverty that might come, and then when you have this desire to live for a very long time. When these four emotions come inside your heart, you're trying to resist that urge. The Prophet, peace be upon him, said, whoever resists that urge that comes from shaitan at that time, that is the best charity. Now combine that with your fasting, combine that with Ramadan. Who is willing to give $1,000 in this room for the victims of the fire in Hargeisa? Do we have? We have one brother there. Another, Ilhan? Second, a second time from Ilhan, the representative. And Sam.
Thank you so much. What's your name? You have to give us your name. Sam. Tim? Tim. Tim gave, mashallah, may Allah reward you, Tim. Do we have another person to match Tim? Do we have another person? Yusuf. Sheikh Yusuf is matching Tim now. So we have now six people. Do we have the seventh person to help the victims of the fire? Do we have another person? The representative gave, we have two Davids and Sheikh Yusuf. Now we're looking for another person. 1,000 inshallah. Do we have another person in the room for the victims of the fire in Arkesa? These brothers and sisters of ours, I'll tell you the plight in the situation. It is so bad that many of them don't have guaranteed meal for tonight. We are guaranteed to break our fast with food. They don't have that. Do we have another person inshallah? Before I give back to the Sheikh, he's going to give a discount so he'll make it easy for you. But I'm going to ask you one last time. Do we have one more person in the room that's willing to match $1,000? Takbir! Allahu Akbar! Hara, hara, hara associate. And Sha'arab, mashallah, two more. I got a deal now. I got one, I was asking for one, I got two. Takbir! Allahu Akbar. Okay, go ahead, continue. Waxan rabnaa inaan bilowno $500, afurkiiba waxay nooga dhiman. Wax yar waan qarinayaa hadii si aydan timirta u sii habaysan marka $500 insha Allah yaa ii bilaabaya $500 yaa bilaabay koo walaalkaasaa bilaabay laba walaashaas mulki ilaah barakeeyo saddex gabadhaan kale libaaxada afar yaan siina qofka afraad waa kee waan hayaa gabadha kale afar gabadh kale shan waa $500 lix yaa nambar lix yaa qaatay qofka lixaad ilaahay idin barakeeyo waa lahayaa koonarka nambar lix sheekh sancaani ilaah barakeeyo subxaanahu watacaala nambar lix toddoba waa kee qofka toddobaad $500 gabadhaan iigu dhiib ilaah barakeeyo subxaanahu watacaala nambar toddoba sideed waa kee qofka sideedaad waxa wey waa lahayaa ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo gabadha sagaalna wataas nambar toban qofka tobnaad baan doonaynaa insha allah $500 wey $500 qofka tobnaad $500 for the victims of the fire in Hargeisa. Allahu Akbar, Allah barakeeyo. Number 10. 10 qof baan halkaas ku haynaa. Waxaan bilaabaynaa insha Allah 10 kale to Sheikh Abdirizaq. Waxaan rabaa, waxaa lagu hayaa caawa dhan waqti ma jiro. Marka waqtigaa dhamaaday. Marka waxaan rabaa, wax yar aamusa. Waxaan rabaa qof kasta oo meeshaan yimid. oo awoodi kara xataa haduusan awoodin saaxiibadii ha ka soo aruuriyo inuu $200 bixiyo waxaan rabaa hal mar inaan helo 50 qof oo meel $200 bixinaysa insha allahu tacaala hal mar gacanta taag qofkii $200 bixinaya afurkii la jago waa waqtiga ducada la aqbalo waxa niyadaada ku jira caawa allah ku siiyo maasha allah $100 khayr allah ku siiyo $100 maasha allah labo shan qof oo min $200 naga qaaday yaa $200 bilaabaya insha allahu tacaala gacanta taag $200 qof kastoo awoodo insha allah khayr allah ku siiyo kow labo maasha allah maamada waa saddex qofka afraadna awe $200 waaye $200 shabeel maasha allah shan afar shan lix maasha allah toddoba sideed awe sagaal maasha allah toban awe toban maasha allah kow iyo toban maasha allah laba iyo toban saddex iyo toban maasha allah saddex iyo toban ma heli karaa toddoba qof oo labaatanka dhammaystirta oo waalidiin ah oo waqtigan afurka aan caruurtooda ilaahay uga barina ilaahay inuu caruur waan wanaagsan uga dhigo ilaahay waxaan ka wariyaa caruurtaada haysatay allah kuu barakee $200 u bixi caawa yaa qaadana toddobada qof kow walaalkaas koofiyada qaba ilaahay awlaadaada allah kuu barakeeyo labo walaal صدح أولادها الله كبرك أي أفر قدال أفر وأنا هنا إمامك قفك الشن هذا والشن أولادها الله كبرك أي أقفك اللي حد ليح أو قفك اللي حد ليح أولادها الله كبرك أي تطبع أو إن شاء الله تطبع أولادها الله كبرك أي سديد أو سديد ما يسال قفك سديد أولادها الله كبرك أي سجال أو إن شاء الله تعالى قفك سجالات يا سجال قاتل إن شاء الله سجال وتكس نمبر 9 ان شاء الله $200 يا قادنا ان شاء الله تعالى ما شاء الله خير لك سيو 10 يا قادنا 10 10 يا 10 قادنا يا 10 سو خراي يا 10 سو خراي
يا تومك صحراي تومن يا قاتل قفك تومن خير الله كسي وحنا يا الله بعتن قف أو من الله بقول ما شاء الله كوي تومن كوي الله بعتن وهي ما شاء الله قولوا ما شاء الله أفر قف بهرت السنة يا الله بعتن هدام هلو ومقوي أو من الله بقول مقوي وعشان كسماء أفر قف شعب أو شعب ناصر وحمر لبات كعصينا إن هذا أنتم ما شاء الله خير لكسي ما شاء الله خير لكسي معلم خير لكسي بعد ناصر أذان صدح قف أنت أذان كسر صدح قف أو من لوضب قال أو والد كوضو بحس أنت أصلا لوضب كحرينا صدح قف خير والد كان جنة الله كجيه الله بركاته الله قفاه والد كان جنة قبر باهل كحس قبر ناس وقدم بيا واي إن شاء الله تعالى ما شاء الله والد كان جنة هل كان الله يا سيد والد كان جنة الله كجيه ما شاء الله ما شاء الله شيخ أحمد والد كان جنة الله كجيه ما شاء الله طبيعي لو أتمنى مرينا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمد وسيلته والدين وبعث المقام محمد الذي وعدته بسم الله ما شاء الله أفر ونكسن إلهي النجاة أقبله عباد وعماشة يدمان دعاءه إن شاء الله when we do the iftar this is not the dinner yet it's just the iftar the tamr and the dates and the water and sambus of course and then إن شاء الله we'll go into prayer مغرب prayer إن شاء الله men will go in that area that gate and women will go in that direction as well Right after we come back from prayer, inshallah, everyone will go in a line and get, you know, his or her dinner. I'm back to the table, inshallah. The program is just the beginning. It's not the end. So we have to come back. Fundraising will continue. And after that, we will have a whole lot, you know, a different program that will continue. And that will be the appreciation of the guests, you know, and people who are here tonight, inshallah. So take your time. Finish your iftar.
and then inshallah you go to men go to that area and women would go to the area. adeeg baysi wa adeeg ku suurta gelinaya in aad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. lacagta aad ku dirto baysi waxa ay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SAHL ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. hadaba si aad u isticmaasho applicationka baysi kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga adigoo ku qoraya baysi. baysi waa baahi tirahaaga xawaaladeed. adeeg baysi waa adeeg kuu suurta gelinaya in aad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. lacagta aad ku dirto baysi waxa ay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SAHL ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. hadaba si aad u isticmaasho applicationka baysi kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga adigoo ku qoraya baysi. baysi waa baahi tirahaaga xawaaladeed. adeeg baysi waa adeeg kuu suurta gelinaya in aad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. lacagta aad ku dirto baysi waxa ay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SAHL ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. hadaba si aad u isticmaasho applicationka baysi kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga adigoo ku qoraya baysi. baysi waa baahi tirahaaga xawaaladeed. adeeg baysi waa adeeg kuu suurta gelinaya in aad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. lacagta aad ku dirto baysi waxa ay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SAHL ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. hadaba si aad u isticmaasho applicationka baysi kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga adigoo ku qoraya baysi. baysi waa baahi tirahaaga xawaaladeed. adeeg baysi waa adeeg kuu suurta gelinaya in aad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. lacagta aad ku dirto baysi waxa ay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SAHL ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. hadaba si aad u isticmaasho applicationka baysi kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga adigoo ku qoraya baysi. baysi waa baahi tirahaaga xawaaladeed. adeeg baysi waa adeeg kuu suurta gelinaya in aad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. lacagta aad ku dirto baysi waxa ay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SAHL ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. hadaba si aad u isticmaasho applicationka baysi kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga adigoo ku qoraya baysi. baysi waa baahi tirahaaga xawaaladeed. adeeg baysi waa adeeg kuu suurta gelinaya in aad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. lacagta aad ku dirto baysi waxa ay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SAHL ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. hadaba si aad u isticmaasho applicationka baysi kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga adigoo ku qoraya baysi. baysi waa baahi tirahaaga xawaaladeed. adeeg baysi waa adeeg kuu suurta gelinaya in aad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. lacagta aad ku dirto baysi waxa ay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SAHL ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. hadaba si aad u isticmaasho applicationka baysi kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga adigoo ku qoraya baysi. baysi waa baahi tirahaaga xawaaladeed.
adeeg bay si waa adeeg ku suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto bay si waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SHAD ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka bay si kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya bay si. Bay si waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeeg bay si waa adeeg ku suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto bay si waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SHAD ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka bay si kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya bay si. Bay si waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeeg bay si waa adeeg ku suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto bay si waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SHAD ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka bay si kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya bay si. Bay si waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeeg bay si waa adeeg ku suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto bay si waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SHAD ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka bay si kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya bay si. Bay si waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeeg bay si waa adeeg ku suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto bay si waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SHAD ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka bay si kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya bay si. Bay si waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeeg bay si waa adeeg ku suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto bay si waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SHAD ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka bay si kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya bay si. Bay si waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeeg bay si waa adeeg ku suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto bay si waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SHAD ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka bay si kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya bay si. Bay si waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeeg bay si waa adeeg ku suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto bay si waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SHAD ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka bay si kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya bay si. Bay si waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeeg bay si waa adeeg ku suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto bay si waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SHAD ama ba akoonka bangiga hadba
akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Paysee, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya Paysee. Paysee waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeega Paysee waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Paysee waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama Sahal amaba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Paysee, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya Paysee. Paysee waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeega Paysee waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Paysee waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama Sahal amaba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Paysee, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya Paysee. Paysee waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeega Paysee waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Paysee waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama Sahal amaba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Paysee, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya Paysee. Paysee waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeega Paysee waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Paysee waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama Sahal amaba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Paysee, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya Paysee. Paysee waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeega Paysee waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Paysee waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama Sahal amaba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Paysee, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya Paysee. Paysee waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeega Paysee waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Paysee waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama Sahal amaba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Paysee, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya Paysee. Paysee waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeega Paysee waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Paysee waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama Sahal amaba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Paysee, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya Paysee. Paysee waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeega Paysee waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto Paysee waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama Sahal amaba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Paysee, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya Paysee. Paysee waa baahi tirahaaga xawaaladeed.
adeeg bay si waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto bay si waxa ay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SAHL amaba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka bay si kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya bay si. Bay si waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeega bay si waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto bay si waxa ay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SAHL amaba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka bay si kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobilkaaga adigoo ku qoraya bay si. Bay si waa baahi tirahaaga xawaaladeed. Adeega bay si waa adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga. Lacagta aad ku dirto bay si waxa ay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama SAD ama SAHL amaba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho.